shirkan jaraa'id oo isugu jira oo qabteen golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay dhaliil kulan lagu soo jeediyeen hay'adaha yuunka oo xafiisyada kulan gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caad iyo wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Xasan Cismaan ayaa sheegay inay yartahay wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha yuunka ee xafiisyada kulan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ka arrimaha gobolka Hiiraan. Waxaa ka muuqanaysa meesha oo aan kala kulannay wax wada shaqaynta oo ka dhexeeya dowladda Hirshabeelle haday noqon lahayd maamulka gobolka iyo haday noqon lahayd dowladda inaysan jirin wax wada shaqeyn oo UN-ku ay ka ogol yihiin in ay ummadda la shaqeeyaan iyo xiriirkooda. Marka haddii aan aragnay nimankii qaabka ay u dhaqmayaan, aad maqlaysaan sida wasiirku uu sheegay inay ka cagajiideen in aan la kulanno aan wada hadalno, waxaa noo soo baxaysa inaanay jiri karin in aan wada shaqeyn. Haddaan UN-ku aysan wax ka bedelin barnaamijkooda hadda ay ku socdaan, wada shaqeyntu waa xumaan doontaa. Waxaan rajaynaynaa haddii jawaab degdeg aysan ka imaan saacadaha soo socda in xafiiska madaxweynaha wax soo bixi doono. Marka waxaan ku talinaynaa sida u dhaqsiyo badan in ay UN-ku ay bedelaan si qaabka ay u dhaqmayaan iyo sida ay wax wadaan. Haddii ay rabaan inay meesha iska joogaan oo waxay doonaan ay sameeyaan ma suuragelinso. Waxaan rabaa in wada shaqeyn jirto, in dowladnimo jirto. Waxaan maalmahan howlo shaqo u joognay magaalada Bardhooyne dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan shalay soo gaaray wafdi hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Cali Cabdulla Asadleh. Waxaan u nimid la kulan aan sameynaynay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Bardhooyne. La kulankii aan la sameynay dadka bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Bardhooyne, iyo maamulkii gobolka Hiiraan, runtii waxaa noo soo baxday markii aan wareysiyo badan iyo falanqeyn badan aan la sameynay in wada shaqaynta ka dhexaysa bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Bardhooyne, iyo UN-ka xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Bardhooyne, iyo wada xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo UN-ka inuu si fiicnayn oo maalmihii u dambeeyay cagajiid badan xaggooda uu ka jiray. Annaguna markaan soo gaarnay magaalada Bardhooyne oo ogaanay arrintaas inay jirto, waxaan sameynay dalab aan ka dalbanayna UN-ka in ay lala kulmaan annagoo ay golihii wasiirada oo na horkacay madaxweynaha. Runtii waxaa meeshaas nooga soo baxday inuu cagajiid badan ka jiro kulankii aan dalbannay oo heer madaxweyne ahay. Kulankii aan ka dalbannay UN-ka, runtii markaan aragnay inuu cagajiid badan ka jiro, awalna ee wada shaqayntii ka dhexaysay shacabka reer Hiiraan iyo maamulka ay kala dhexaysay UN-ka uusan fiicnayn. Runtii waxaa noo soo baxday meeshaas xafiiska UN-ka ee Bardhooyne ka shaqaynayay inuusan wax wada shaqayn la lahayn guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolkii Hiiraan Cali Jayta Cusmaan oo caddeeyey inaanay jirin wada shaqayn ka dhexaysa hay'adaha UN-ka iyo weliba maamulka gobolkii Hiiraan. Meel walba waxaa nooga furan baraanji, waxaan in badan ka dalbannaa xafiisyo dhammaystiran in halka laga furo, ma dhicin oo dhagaha laga furaysto. Waxaan in badan ka dalbannay in wada shaqaynta la hagaajiyo. Waxaan hadda leenahay wixii anagu aan ka cabanayna ama aan sheegaynay markhaati bay yeesheen saaka. Waa Ilaahay mahadiisay golihii wasiirada Hirshabeelle iyo madaxweynihii, intaba ay nala arkeen wixii aan ka cabanayna. Waxaan leenahay UN-ka in badan aan ka dalbannay in ay wada shaqaynta hagaajiyaan, ay ka furaan xafiisyo dhammaystiran magaalada Bardhooyne, inay ka furaan. Waxaan xasuustaa iyada oo uu ka furan yahay hal xafiis oo UN-ka ka mid ah oo la yiraahdo OBS oo mashaariicda sanadka sanad bixiya magaalada caqligaaga u diiday. Haddoo xafiisyo ka waaweyn ka furan yihiin, hal mashruuc oo laga furay waxaan imid aniga 2016 February 14 magaalada, ilaa hadda hal mashruuc oo laga fuliyo ma jirin magaalada. Cabdullaahi Dalaal Maxamed, Star TV, Bardhooyne.